يقبح ومل ومشو انتي بشات الله تلمامايو بشات انت الله تلمامايو ومشو ماشي اي كفالاني انا قلت لكم كصور دعاء امني نلو مسوي كرو توجي نقول دح فكذا نلقى مسوى قبن كرو قويسس كان دقن 1 اكتوبر حافظ الدوكسيكا الشراء بنادر دقمد هودن اي قبل كبنادر ايا كعبان ايا ودوينك حافظ دو اوتران يدد دون ايا ان ودوينك سي ان لفورين سيدا اي شيغن dadkan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu soo baxay xaafada waxaana ay sheegeen in aysan heysanin wadooyin ay u soo maraan ambalaasta meedadkoodana ay garbaha ku qaataan dabdamiskuna aysan jirin wado ay u soo mari karaan iyaga oo si gaar ah uga cabanaya dad raba in ay booban dhulkooda baaq ayay u direen madaxda dawladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir meesha waxaan u taaganahay wada la'aan waxaan ku raal gudoomiye madala waxaan ka codsanaynaa inuu wado noo bixiyo hadda ka hor aan la yiri la baxa wadada maxaan ku raadahay qolo maxaan ku raadahay dhaqaatiirta kamid ahna hor istaagtay maxaan ku raadahay wadadii aan u baahanahay seember gudoomiye wado bixiya dhul cabira anagu dhulka xitaa waa noo cabiraya sharci iyo nololeeyaha ama waxaan rabnaa wadaan rabnaa wadaan u baahanahay waxaan u baahanahay wada aan meedka kula baxno dhaawaca kula baxno maxaan ku jiraahdaahay umusha aan ku qaadno amniga laga sugo hadda meeshaan oo kale maal dhawad qaraxa ka dhacay maxaan ku jiraahdaahay mana loo heelin amnigeedu ma sugnayn haddana ma sugna wali marka dabdamis doon soo maraan rabnaa wada maxaan ku jiraahdaa dhaawac lagu bixiyaa rabnaa wada dheem meedka lagu bixiyaa rabnaa marka gudoomiyaha naga seexan waa naga codsi ha naga seexan ha naga seexan guriyaha naga 20 bir koor asaan loo dubiyay bishii dhamaatay 15 keediya buruska nala ku bilaabay waagana waa kana guriga naga waa duusan yahay gudoomiye fiqi maxaladan fiqi maxaladan wasiir fiqi maxaladan wasiir fiqi maxaladan dhammaan shucuurta dadkaas dadkaas waa dadkii qaraabadaada ahay oo adigu masiirnimada ku matalayda waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan u cadeeyo Soomaali waxa la yaa gacan u garabay gadaal u gashaa wasiir arin wasiir fiqi dadkii oo ku matalaya xilka waaya dadkaanu mana rabno inuu na dulmiyo ma rabno waxaan rabnaa inuu na nabad galiyo dhaqaatiirtaas oo magacyadooda aanu xusi doono waxay u istaageen oo ay muddo ku mashquulsan yihiin xaafadaas aan xusay shacabka degan ee 1500 oo qoys dhaafaya inay barakac ku sameeyaan lacagtii ay annaga naga sameeyeen ayay dalbayaan maanta inay laaluush ku bixiyaan oo ay annaga nagu dumiyaan wax la aqbali karna ma waa nasiib darro dhaqaatiirtaas waxaa ka mid ah Dr. Fiqi oo wada garanaysaan waxaa kaloo ku xiga oo dhaqaatiirta ah Dr. Maxamed Dheere oo asaguna dhulboobka uu istaagay waxaa kaloo asaguna dhulboobka uu istaagay Dr. Guuleed oo ku ogeyn inuu dadka daaweeyo laakiin hadda barakac uu isku bedelay inuu dadka barakacyo ama senator ahow ama shacab ahow dadkan waxba kama qaadaysa cidna wax ka yeelimayso qiirada i haysa iyo dulmiga nala ku haayo wadnaha bay xanuunaya wallahi dulmiga nala ku haya maalin walba ayaa wadnuhu ila xanuunaya marka waxaan sheegaa oon gudoomiyaha gobolka mar labaad haddana ugu celinaa waa taad wada noo bixiday waa taad wada amar nagu siisay waa tii wadadii nala jabiyey ilaa cadeysa waa jabsannahay roobka iyo qoraxda nagu da'aya degdeg waxaan u rabnaa amarkii aad na siisay oo nala ku jabiyey oo aad sharciga annagu haysana sharciga aad haddana noo tiri ku jabsada oo aan ku jabsano wali u jabsannahay inaad wax ka qabato haddaad nagu qaldantana barosaaskaas inaad ka bixido balajaas inaad ka bixido oo aad inaad dadad nagu qaldantay iyo haddaad dad kale wax ka qaba weydaba barosaaskaas inaad balajaas ka bixiso waa jabsannahay waa nala jabiyey qoraxda iyo badan joognaa degdeg inaad wax noogu qabato haddaada noogu qaba karin inaad ka joogto oo ka degtaan xilka adinka dhanba in 10 nin oo hantilayaalahu annaga caruurta yada iyo ilmahanaga iyo noloshayada wiryaamiyaan oo ay dhahaan sidii falastiin guryaha degantiina dhagaale waa waxaanaan aqbali karin mana yeeli doonno waxa weeye waxaan rabnaa dowladdu inay isnaga soo gaarto jidadaan rabnaa jidinaan furanaan daargarayn gudoomiyuhu waa ogyahay waa lagu raacay ayaga wadani la furayo ayay nimankaasi u soo taageen waxaan rabnaa arrintaas dowladdu inay wax ka qabato inaan jidad helno inaan wadooyin baabuurtu barto boota u soo gasho inaan helno asalaamu calaykum in wadooyin loo bixiyo meel ambalaas uga soo gasho ma haystaan meel dabdamis uga soo gala ma haystaan meel umul laga bixiyo uma haystaan meel laga soo geliyo iyadii ilmaheedan hadhowta ma jirto waxa weeye laamiga muxuu ahaayey marka laga yimaado cabdiqaasin laamiga kale waxaa looga dhacayaa masaarida intaa waa isku raran maalin dhaweyd
ودوين بالي هلا بحيو أيقو قبيا أي أمر للدول دي قول السياسة دي وي باغدين دات كي قاربا المهدي بنان كيالين وهدي لهم بعين لو ولا جم مار مواجي قاروا بركة عين وجريه دي مركل اللي تبيه دين على جد تبيه مرني سكرتان بالي إلا أمر ضمبة وي أقبلين دات كي واحد وبدينهم بقول كي بقول دات دولة دي قانا والدولة ده هلا نولا جري دال كسوم مري حد أنا سيدي بيولد ديار ويهين وهاي عطسنا يان ويسب حدا وعطسنا يان إيو دوين كلاب بحيو دات كله يبو كله يشد كلنا دولة دو أي كوار ديسو قبل كبرادير عدو كاشنا يو يعدو كالميسنا يو أسرع معمول كدولة ما ده حقوق عدد كشعب كا وعن عطسنا هنا إن لجسي دايو حيرات دلقة قاضو ورنو كود الله ورلاقو سمايو محاو دوين لاقو سمايو زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.